haweenka danyarta ah ee ku ganacsada sariibada xafada jigjiga yar ee caasimada Hargeysa oo maanta la hadlayay telefishanka caalamiga Star TV ayaa waxay cabasho ka muujiyeen dawladda hoose iyo waliba maayarka caasimada Hargeysa, taasi oo ay sheegeen in afaafka hore ee sariibada ay ku ganacsadaan ay ka kireeyeen dad ganacsata, taasina ay sababtay guud ahaanba inay istaagaan dhaqdhaqaaqyada sariibada gudaheeda oo ah halka iyagu ku ganacsadaan, iyagoona xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay arrintaasi wax ka qabato. Saddexdii hangare la doonayo inay isku banaanaadaan ee waxaan ku dhigay lagu ganacsanay way maran yihiin, way maran yihiin, way maran yihiin. Marka ay maran yihiin, nimankaas uu ansixiyay maayarkana 10 jeer baan la hadalay, uu ka hadli waayay dadkii sariimadii dhexdeedii lagu ganacsanay way banaan tahay. Banaanadana waa lagaga ganacsanayaa. Aanalay haday noqoto banaankay joogaan oo ay wadaday fadhiyaan, boosaskooga way ka tageen, 10 albaab uu furay ninkaasi. Waxaan ku dibadda loo wada baxay, booshari haday tahay dibadda loo baxay, anagu waxaan ku intayadii joogtay, kii u dambeeyay maanta la xiray. Intayadii u dambeysay, waxaan ku maanta, waxaan ku gudihii fadhida, waxaan ku meeshaasi maayarka waan u tagnay, islaan weyn oo hooyaa gacanta saa u qabatay, daraatoola u dambeysay, oo tiri hooyo, nooga, nala hadal. Gacantiisu sidaa uga gudhay, gacanteeda sii daabuu yidhi. Marka anagu maayarka waan u dhaleecaynaa. Waxaan ku yidhi mara uma cabanaynaan maayarka, uma cabanaynaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin baan u cabanaynaa, aad iyo aad iyo aad baan uga cabanaynaa. Marka waxaan u baahanahay isee sariibadaha inaanu ahaano qashin baas, meeshii qashin baa ka buuxa, gabigeegaba qashin baa ka buuxa. Imikasa markaad u eegtaan, yacnii waad fajacaysaan oo meel dee dowladii ka jirtay meel bili aadan degayn midnaba ma moodin. Maalinka maantaana hadday gubato, yacnii wax kala xadhaya ma jirto baan ku yidhi. Kadimadii oo dhan way naga xidhay yihiin, kadimadii oo dhan way naga xidhay yihiin. Waxa weeyaan waraabowtaag miidhan baa dhulka jooga, waraabowtaag miidhan ayaa dhulka saa loogu xidhay. Waxaan ku dhahay dumarkii xaafadaheen soo shaqo tagay, nin bay sariimadii loo qaybiyay kolkii hore, imbikii haatana way wada xidhan tahay. Marka inaanu ka dareerno iyo inaad waxaan ku dhahay warka noo soo cadeeya iyo inaad waraabowtaaga nalaga dhex qaado oo jiingadahan nalaga wada furo oo isee sariimadu ahaato. Magaaladu sariimada aanu joognaa aad iyo aad baan ugu dulmanahay, aad iyo aad ayaan ugu dulmanahay shicibka dumarka ku ganacsada. Haddaanu nahay dhulkii dawladdu lahayd ee cashuurta ka soo gelaysay, ee haddii ilaahay bixin dawladda ay ugu talagashay dadkana, wuu xidhan yahay, wuu bannaan yahay, waa laga dareeray. Wax yar oo gidbina ayaanu ku jirnaa, intayadaana albaabadii aanu ka soo baxaynay iyo kuwa aanu dadku nooga soo gelayeenba waana laga xidhay. Haddii la doonayo ganacsi oo booshari la doonayo, way furan tahay xeradii, way bannaan tahay. Halkii cashuurta laga qaadayay ee loo dhisayna cashuurta laga qaaday, dawladda wax ka soo galaan, waa la nacay, qashinkaa laga buuxiyey, caruuraha waxaa yimaada, waana sariibad. Waxaanu doonaynaa ninkii doonaya booshari xinaya inuu xerada dhexeeda booshari ka furto, kii hilib la doonaya inuu xerada dhexeeda hilib la ka furto, kii dukaan doonaya xerada dhexeeda inuu dukaan ka furto. Waxaasoo aqalahee bannaani waxa dawladdu u dhistay inay dawladda wax ka soo galaan oo laga faa'iidaysto, waxba dawladdu kuma qabto, annaguna dhib aan hooyo ku qabnaa. Waxaanu dawladda sharaf la kacodsanaynaa sida sariibaduhu yihiin in nalaga dhigo oo oobaan ku jirna oodan lalaga qaado. Waxaa loogu talagalay hangarka imika aan ku jiro 60 miis baa loogu talagalay. Imikana waxaanu ku joognaa 7 dabar aan ku joognaa 4 albaab. Waa waxaanu haynaa waa wax qoyan, waxa qoyanna waxa weeyaan in si wanaagsan loo soo adeegto loo soo galo. 4 albaabba waana laga xidhay, dadkii way ka dareereen, meesha waanu ku dhimanay, dalka inta lagu jirayba waanu ku jirnay. Imikaan ugu daranahay dawladda hoose arrimaha gudaha waxaanu ka codsanaynaa inay dawladda hoose ee meel walba bixinaysa naga soo gaadho. Waxaanu ku nahay sariibada jigjiga yar ee Irshaad, albaabadii kii u dambeeyey maantana laga gooyay, kii u dambeeyey dawladdana waanu u tagnay, way yimaadeen, waa la afgartay, waxba way noo qaban waayeen, way iska noqdeen, jiingadiyo daadsan baanu u tagnay oo wadaadkaa meesha ilaaliyaa ugu tagay. Yaa haddaba maayirku waxba wuu noo qaban waayey. Dawladda hoose, dawladda wasiirka arrimaha guduhu hana soo gaadho, dawladda dhamma ha noo timaado. Sariibada waanu deganahay, waanu ku ganacsanaa, waanu ku dulmanahay, laakiin kadimadeeda qaar horaa loo ooday, imikana waa intii harsanayd waa la hordegay. Maxay haydee waa la dhistay. Halkaa waxaan uga baahanahay dawladdayada sharafta leh inay wixii dulmi nagu ah ee dhibaato nagu haya nala eegaa, oo ay dawladdu maxay haydee timaado weliba qaas ahaan maayirku noo yimaado. Sariibadan waxaa la dhisay maxay haydee 2004 bishii 4 baa la dhisay, hangaradan ayaa dib loo habeeyey wixii hore mooyaane. Maayirkii hore maayir jaciir iyo dawladdiisii ilaahay maxayd ashar iyo xasanaata siiya way noo iman jireen. Maayir jaciir isagoo goorba socdo noo iman jiray, isagoon cidna u sheegin buu noo iman jiray. Waxa noo iman jiray Xasan Xayr ninka la yidhaahdo isagoo socdo noo iman jiray. Waxa noo iman jiray ninka la yidhaahdo Ismaaciil Caymis way naga warhayn jireen, wixii soo koray naga warhayn jireen. Dumarka sariibada fadhiisay dumarka ka adeegtay kala yaqaaneen nimankaasi.
مع الدولة ديدا محيدة شرفت له نومه إيمانين إيه ما يركم هذا حي هي دولة دهوسة وأنا أتقني أفر مش نجرب أنا أتقني وأدو واحد العليان بهذا الكي واحد كوري ولي أنت صور دح شوك سدي واحد بعت نجا هاي ستة إيه واحد على سنجا هاي ستة إيه واحد كديم دو أودي يهين ما علم بو يمد ووضع أجي ميدن ما إيمان وانا قصو نقول يا بير عبشة ده كدي بو حنو يسكت ضينينا نوارين تاني وحكا ويدينا ما يرك عاصمة دهر جيس عبد الرحمن سلطانكو هسي يشوا وك جابس دينو كشوا بع عبشة ده دت كدن يرتاح كصوير داي حرير محمد كوسار ستار تي في مجلة دهر جيسة.